kula wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad noo maqlaysaan waan idinka mahadcelinaa sida wanaagsan ayaad mar walbo inoogu xirantihiin waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo ama aan isdul istaago maanta arrintii ama geeridii inta badan qulubta soomaaliyeed maanta gilgishay ee sida weyn looga wada nahay ama bulshada soomaaliyeed ay uga wada falcelisay waa geerida saaka ku timid gabadhii loo soo labistay arooskeeda balse loo dareeray qabrigeedii waa faadumo cusmaan xog ku saabsan gabadhii hargeysa saaka ku geeriyootay ayaan rabaa inaan halkan aan idinkula wadaago iyo sidoo kale qoyskeeda oo markii ugu horeysay ee saacado kadib ka hadlay gabadhooda sababta ay u dhimatay bulshada soomaaliyeed waxaa maanta qulubtooda aad u gilgilay war naxdin leh oo ku saabsan gabar arooskeeda la filayay inuu dhaco maanta oo geeri lama filaan ahayd ku timid gabadhaasi waa faadumo cusmaan waxayna ku geeriyootay magaalada hargeysa dadka isticmaala baraha bulshada ayaa tan iyo saaka si weyn u hadalhaya ama u hadalhayay dhacdadan waxaana farxaddii arooska mar qura bedeshay tacsi islamarkaana dadkii u soo labistay arooskeeda iyo dadkii ka qayb qaadanayeyba ay mar qura tacsida gabadhaasi ay u bedeshay arooskoodii maalmihii lasoo dhaafay waxaa socday qabanqaabada guurka faadmo ismaaciil iyo saygeeda khaalid maxamed maxamuud oo la filayay meherkooda in uu ka dhaco maanta hoteel ku yaalla magaalada hargeysa sida uu baraha bulshada kusoo qoray sacuud maxamuud gaheer oo sheegay in uu ka mid yahay dadka lagu marti qaaday arooskeeda waxa uu ka mid ahaa dadkii lagu marti qaaday arooska faadumo cusmaan iyo khaalid maxamuud maxamuud in uu kasoo qayb galo ayuu ka mid ahaa sacuud maxamuud gaheer waxauna sheegay in uu ka mid yahay dadkii arooskaasi lagu marti qaaday waxa uu bartiisa facebook uu kusoo qoray ma jirin xanuun saas u weyn oo gabadhaasi hayay balse waxa uu sheegay in shalay ay lagu soo booday balse gelinkii dambe ay caafimaad qabtay waxaana la filayay buu yidhi in ay kasoo raysato islamarkaana saaka uu guurkeeda ka qaybgalo meherkeeda iyadoo mid ka mid ah hoteelada magaalada hargeysa ku yaala laga diyaarinayay xafladda arooskeeda waxaana la filayay in caawa gurigeeda ay u galbato iyada iyo saygeeda oo faraxsan balse taa beddelkeeda geeri ayaa bedeshay oo qadartaa leh ayaan la baajin karin si walbo aad u qorshaysato iyo wax walbo oo aad qorshaysataba waxaan marnaba la celin karin saacadda rabbi oodan ogeyn halka ay kuu soo jirto haddaba sidee ayay ku timid geerida gabadhan aadka looga wada nahay isku day aan samaynay in aan la xiriirno qoyska gabadha nooma suurto gelin balse hase ahaatee wararka laga helay ilaa iyo hadda dadka ku agdhow qoyska gabadha ayaa sheegaya in faadumo cusmaan ay u geeriyootay xanuunka dhiigkarka oo kusoo booday ehelada qoyska gabadha dadku agdhow ayaa waxay sheegeen in ay kasoo wariyeen in gabadhooda uu kusoo booday xanuunka dhiigkarka islamarkaana si lama filaana ay ugu geeriyootay waxaan ognahay xanuunka dhiigkarka inuu yahay xanuun halis badan inta badanna bulshada soomaaliyeed qaarna naafeeya qaarna ayba u geeriyoodaan qaarna ay u geeriyoodaan waana xanuun inta badan dadka soomaaliyeed badidood ay wada og yihiin khatartiisa iyo dhibaatadiisa xanuunkaasi ayaa kusoo booday bay yidhaahdeen qoyska gabadha waxayna sheegeen inay gabadhoodii ay sidaasi ay u geeriyootay dadka baraha bulshada dhacdadan ku faafiyey waxaa ka mid ahaa isna qof lagu magacaabo axmed karaama oo sheegay in uu muddo 15 sano ah uu daris la ahaa gabadhaasi geeriyootay labadooda gurina ay ahaayeen laba guri oo isku dhegan islamarkaana waxa uu sheegay inay ahaa qofka gabadhaasi ugu xigay waxauna sheegay in uu ahaa qof yaraantoodii isla soo karay waxauna sheegay inuu ahaa gabadh runtii aad u fiicnayd waxa uu sheegay in uu saaka u soo labistay si uu uga qayb galo meherkeeda waxa uu yidhi waxaan u soo labistay sidii aan uga qayb gali lahaa xafladda arooskeeda
ee iyada iyo saygeeda Khalid balse arintu si kale ayay isku rogtay oo waxa uu sheegay in labiskii uu soo labistay arooska uu u aaday gurigeedii runta ahaa oo qabrigeedii si uu wax uga soo duugo runtii waa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan isla markaana bulshada Soomaaliyeed intooda badan intii baraha bulshada isticmaashay inta uu arintaasi soo gaartayba ay aad uga naxeen ugana falceliyeen dad badan waxaan arkaynay sheegaya ama soo warinaya qosooyin tan lamida oo inta badan in bulshada Soomaaliyeed soo gaarin dhacdadan dhacdo lamida markii ugu dambeysay ee ay dhacdo noocan oo kale ah ama idayaha Soomaalida ay maqlaan waxay ahayd hal sano ka hor markii lamaane aroos cusub ahaa oo markaasi ka mid noqday dadkii ku dhintay qaraxdii Hotel Afrique ee magaalada Muqdisho lala beegsaday 31-gii bishii Janaayo sanadkii ina dhaafay. Lamaanahaasi oo sida aan ognahay iyaga oo ku jira bishii ugu horreysa ama maalmihii ugu horreysa arooskooda aan idhaahday in ay halkaasi ay ugu halele qaraxa isla markaasina ay labadooduba ku geeriyoodeen balse maanta dhacdo taasi waa ka duwan tahay oo gabar maanta loo madlanaa arooskeedii iyo farxaddeedii iyo rajadii ay muddada dheer sugeysay in ay maanta hal mar isku bedeshay in gurigeedii runta ahaa loo qaado waxaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan uga codsanaynaa in gabadhaasi loo duceeyo in Ilaahay qabriga uu waasiciyo kitaabteedana oo kitaabkeedana uu midigta ka siiyo isla markaana qoyskii iyo eheladii ay gabadhaasi ka baxdayna uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala bedel khayr qaba uu siiyo gabadhii gabadhaasi wiilka ay maanta ay ka baxdayna ama wiilkii maanta sugayay rajaynayay in ay hori wanaagsan u ahaato ama ugula aqalgalana waxaan rajaynaynaa hori kale oo wanaagsan iyadana in uu helo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa og qof walba halka khayr ugu jiro daawadayaal waxaan idinka mahadcelinaa sida wanaagsan aad mar walba inoogu xirantihiin fadlan haddii aad dan ku cusub tahay muuqaalkan sii share garee si uu u gaaro saaxiibo wanaagsan oo sidaada oo kale ah haddii aad hore noolo joogteena waad ku mahadsan tahay laba jeer oo muuqaalka sii share gareeya mar walbana waxaan idinka mahadcelinaa sida wanaagsan halkan saaxiibka nagula tihiin mahadsanidiin.